geedka aan caalamka ku xulay ee karkiisa hadda aan ka soo degay waxa la yiraahdaa magaciisa yooco waa geedkii ay muxuu ahaayay 33 sanadood ku hanjabayeen ee ma garanaysaa reer Hargeysa iyo reer Barcii reer Barbare gabdhaha iyo wiilashaba ee ciidamada qaranka Soomaaliland xadka soo xiraan oo geedka yoocada hadaga ay odhan jireen weeyaan adduunyo iyo macsal iyo basal maanta waa aniga caalamkii ka taagay ma garanaysaa wiilka qof inagoo dhan waxay naga qaalisan inagoo dhan haday tahay garaad haday tahay qurbajoog haday tahay mid jiciibo halka jooga inagoo dhan qofka number 1 keenay waa jamaahiirta yar yar iyo qalasiyada buuraha saaran iyo intii dhaawacantay laxaadkeeda weeyday wax ka qaalisan laxaadka ma jiro kuwaasa number 1 idinkuna hadaalina ma faantay nin tolle oo buura uu ku tiirtiirsada leh oo qasnado badan uu urto maartay marba mid u dhacale baa ilaahay nasiib siiyay maanta marka waxaan idin leeyahay kayd baa bangiga idin yaale laahay aad baa ka fikirtaan intii taqaana way garanaysaa dadka Soomaaliyeed geedka aan caalamka ku xulay ee karkiisa hadda aan ka soo degay waxa la yiraahdaa magaciisa yooco waa geedkii ay muxuu ahaayay 33 sanadood ku hanjabayeen ee ma garanaysaa reer Hargeysa iyo reer Barcii iyo reer Barbare gabdhaha iyo wiilashaba ee ciidamada qaranka Soomaaliland xadka soo xiraan oo geedka yoocada hadaga ay odhan jireen weeyaan adduunyo iyo macsal iyo basal maanta waa aniga caalamkii ka taagay ma garanaysaa muxuu ahaayay waaniga horay u dhiilahay bay noo garnaqaya godadkii iyo dagaalkii iyo duqayntii iyo xusunkii maanta lala rabay reer laascaanoodna rucdigii ilaahay wuu ka roro buurta gacanlibaha bay ka shidanta ilaahay baan ka baryayna kuwa halkaa jooga dulmiga diidan inuu guusha siiyo intaa haddii aan ka gudbo geedkan waa geedkaad gabdhow inta badan ku hamiyeyseen haddana korkiisaan ka soo degay aadna waan idiin bidhaamiyo waan idin arki waaye waayo ballanteenna ahayd oo mar walba waxaad odhanayseen muusow ciidanka fasaxo ee geedkii yoocadaha lasoo xiro waniga korkiisa ka soo degay marka waxaan leeyahay reer SSC buushu intaasay jirtaa wixii alla ku siiyana hibe eebe ku siiyay habeen layskama qaaday hantaa layska dhaxlaa harti xuduudna ma kala laha soomaaliyiina xuduud ma kala laha marka waxaan idin leeyahay reer SSC waad u jeedaan nasriga iyo ma garanaysaa maanta guusha aynu gaadhnay muxuu ahaayay ilaa iyo maamul ilaa iyo xornimo ilaa iyo wanaag ilaa iyo wax walba maanta waxaynu u baahanahay inaynu waxaynu xajisano halkaa waxaan idiinka soo dirayaa waxaan u hambalyaynayaa marka hore ilaahay baa mahadsan oo mahadda iskale mar walba iyo marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan u hambalyaynayaa nimanka xilka garbahooda la saaray 45 ah ilaahay subxaana wa tacaala guusha sida xilka laydiin saaray ilaahay garbihiina guul ha saaro kuwii dadka dejiya ee muxuu ay cadaalad fala ee udub adag taagana allaha idinka dhigo halkan waan la sugayay halkan baan la sugayay anigu hambalyadayda inaan yoocada imaadaan la sugayay waxaan idin leeyahay niman yahow dhirta soomaalidu waxay noqotaa waxa weeyaan waa qudhac waa lebi waa cadaad saddexdaa geed baan u soo qaadanayaa tusaale lebiga iyo qudhaca uma baahna in ay waxaa laga qortaa udbo adadag ayaa laga qoraa oo iyada iyaga istaagan udbaha adadaga guriga haya ama aqal soomaaliga lagu dhiso na iyaga ayaa laga gooyaa geedka cadaada xabaag xabaag baa laga cunaa laamihiisuna way fooraraan ilaa udba la geliyo ma tooso cadaadu waxaan leeyahay haddaa cadaad noqonaysaan garbaha waxa laydinka gelinayaa ha noqdo shicibkiinnu waxa uu rabo shicibkiinnu ha idinku tiirsanaadaan oo ha idinla shaqeeyaan oo ha idin aaminsanaadaan oo yaan idinka iyo shicibkiina laydin dhex gelin oo dadkiinnu udba haydiin noqdaan idinkuna waxa weeyaan noqda kuwii shicibkooda ku tiirsanaado oo shicibkooda iyagu aanay kala biqin ee shicibkooda iyagu is aaminsanaadaan ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu ilaahay guusha idin siiyo haddii meel fog laga soo umaamadi jiray ama maamul laga sameyn jiro inaga dhicisoobi jiray maanta guul waxa inoo ah in SSC dhexdeeda gaar ahaan gobolkeenni magaalo madaxdii gobolka Sool lagu dhisay maamulkii khaatimo lagu dhisay inta dhimana allah inoogu daro garaadada waan salaamayaa waanu muxuu ahaayay u mahadcelinayaa 33 hore iyo guusha iyo gobonimada jamaahiirta qalasiyada buuraha saaran ee harti iyo dhan dhammaantood intii ka qayb qaadatay waa markii ugu horreysay waxaan idin leeyahay laydinka afriyo laydinkama afqaado ayaan leeyahay haddii laysqabqabsado iyo haddii maaragtay khilaaf yari yimaado soomaali waxay ku mahmaadaa laba dhaxal isku haysa haddaad aragtid maxaa isu tihiin lama yidhaahdo wax walbood adduunka hananaysidna wuxuu leeyahay khilaaf wuxuu leeyahay iska horimaad wuxuu leeyahay xasad wax walba wuu leeyahay wiil iyo gabadh hadday maanta isdoonaan dad baa isku dira jacayl xaasid ma waayo haddaad maanta istiraahdo xoolo dhaqo dhib baa kaa hor imanaysa haddaad istiraahdo waxbaro dhib baa kaa hor imanaysa
هذا إلما كرينا يسوع دي بكا هرمان إسا مستقبل كواح الله يكسده أو دي بلا هيني ما تشرو ديف تيدينا ويجرب سعوتها دلقات كينا يسمير كينا يسو تناسل كينا نهابد نادو نينا نينك ما سرعيو ما أنت وحوية هالكا دادك حكومة أسرعي وحنا أمسنا هوا رقا دي قوضة أخري واكوا بورها سارا واكوا داوعا بل واكوا قفرية دا كتيرا أيا ما أنت هالكا حكومة ما محوة جماهيرتي داقة حطورتي كوي ما أنت مسكعدو دو قوبتي سيدا وحن إن شاء الله تعالى دونينا قفل بابا ماشو كاقا آدين يهي شرفتي سي حقوق دي سي إلا يكوا عريقا راعي نيف كو دي راع لغو انتك صحرية إلا كوا غربات شوغا والد كيا والدين تا محوة هاي يتولك بلاعنا أدونك ميل والبكسو قرمنا يميل والبتشوغا وحن لانا هاي إن شاء الله تعالى عيلك هول هول هكو في اللاضو بان لانا إن شاء الله تعالى إن محن قارهان لا يغرب شوك تينا والدين أغنى هاي قربا أنا قوي ذي كمد بان هاي وحلا يمول عروري قبطي نينا واكوك نينا واكوك ورقويو هذا القف كي أرانا يا ما هو جيد كوي واحد كتشرتان لكن أنا قوي أنا جه كردلا أنتي أنا جه هاي دبعت ذات كتشرتان بان أجه هاي دودن عن دين تيس أيضا لهين بتشوك تان بان أجه هاي شقوين كات كش قيسان دب كودان أجه هاي واحد كوك ينتان واحد صود درتان بان أجه هاي سيدا درتيد أنا قوي ما أنت يدين كمد بان هاي أو واي وان أجه هاي ماشان رات كي أنا قوي كمد بتشوك تان إلهي سبحانه وتعالى بأبال كين نجودي كره وحويان قفكم مركون النسب وحبا أجين هل جن كان عدي وحكود درستين ولا أجي هاي قفل بوح وحكود درين ولا أجي إن شاء الله تعالى إن ولي بمشي ريسكوك تاي لكن والله شكرا على واجب ويلك قف إن غدا وحينا قاريسا إن غدا هديت هاي جراد هديت هاي غرب شوب هديت هاي متش عيو هلك شوجا إن غدا قفك اللمبرون كأني وجماهير تاير ير إيه قلسي ربورة صار إيه أنت داو عن تل حد كده ويدي وحكا قاليسا لحد كم تشرو كوا صار لمبرونا إذن كنا هدالينا وف با هذا اللي يري هود دالينا بيت با سيارة هاد دالينا بيقر كيان لهي اللي ترينا دبور ما ودونا ترتين حصوص ناو وح اسكول لدي اللي قاقا فرو تري هرقيسة حصوص ناو ما انت هنا تقوري قاقي يا عري قاقي يا جيل قاقا وصور نغطو باد كو إيبستي هذا البني آدن حد دقي سنين هان كاقو ميل ها هادو قول كاقو وين أتقادا إما سالة يقول رنت ري إلا 2007 مركان سوان فريستو يوتيوب كا الله متعلمة ده هو شقيسان يفدي كدر الباطة مركان قد يد يد كهدلو وعدو ينعب كو سميستي ما أنت وحن تاجنا إلهي وحن كبرينا مرخاتي كأهذا ما أنت إلهي ويجاقبلا أدنى إلهي كأقبلا يضل نبضة وإنه سجن ما أدنى شاه يلا بضل لقد سدف سنكو محاتري أنت إني نولاتا عاجز يبان كقولي think out of box في إنجليز كي ده هذا أطلع وحجريه وضي ألبان حق رأيه كبها وحاس قول قول كأنه مال وين إنه بوره الذهب ككسر بورنا إيوه علك هول هول وح ilma musuko ogihiin ugu soo yaacayaan wadankeena baa ku aasanay ogow marka halkaas aan adigana ku oranaya shidaalkaaga ana kugu soo shubi doona awalweli waxaan ku ogahay wiiga dabadii baan ku qurba jooga aniga muxuu ahaayay kaaga filan insha Allah taala oo og dibkaaga iyo waxaad ku muxuu ahaayay ka shaqaysid ba insha Allah aad iyo aad baan idin salaamayaa deeq xigmada wayno socon doonta xeerihii gaalkacayna waan sidaa xeerihii gaalkacayo hadiyadii gobolka mudug iyo kalgacalkii gobolka mudug وأدر بعض دعوتين إما كان ونوسيع دونا إن شاء الله تعالى إلا يوم هو هاي ملك سيد شيفان قرسي دعوة أي أدرك دونا إن شاء الله الكاسنا وأدر كيسان أبور بات هو بور بات كتير سنتها وهذا سرقت واحد هاي سطو إذا والله ده حظو به أنت هاي علي شرين من تلة أبور أو كتير تير سدالة أو قصنا ده بدنا أورطا ما أرتي مرة ميل أورد على بايله هاي نصيب سيء ما أنت مرك واحد ندي له كيد بابنجي جيدين يا له لا هي أدى كفكرتان لا اعتراف بك فكرتان رزق إلهي بيدين هيا قبل لماذا أنا إلهي بها هيا كرو فكرة بهاش كرو هيدا كور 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 هان هالكني أن تاجنا هيدا ولي يو عادي هالك على واحد يجلس ودقوم كي واحد يجلس بحاجة جروي يقولوا جي بنتلان مركا واحد دونا يا هالك يدنا فرح هذا يستبد شوقي هم بليو إنك يستبد شوقي إلى أبي يقص ماي ما إن هالك مركا هو رأي كدره هم بليو بلادم بوشي بلاد نيد كده عضي يدنا ويجن جروي كده عضي waxaan markii hore doonayaa inaan salaamo dhamaan ismada boqorada ismada dhamaan islaamada oo dhan baan salaamayaa waxaan salaamayaa madaxweynaha waxaan salaamayaa madaxweyne ku xigeenka ee gudoomiyaha baarlamaanka waxaan idinlay wiilasheenii oo Ilaahay guul ha idin siiyo waad naga farxiseen Allah idin ka farxiyo kuwii kale xagga kale ka soo jeeday xataa waa wiilasheenii buushaad qaadateen iyo nabadaad rideen ee aad markale ceeb nooga tudheen ee aad markale cayd nooga turteen ee aidan markale cadaw noo jibin إلهي سبحانه وتعالى بعد ذي كم هذ علينا يا إذن كنا ما أنت وحن تاجنا هاي هل جن عصب سند عصب سياسة عصب أيا تاجنا مذهوين الدنيا وحن لا يا سيف الله بنكو بحيان ونيو
inaadeer boqortooyad tahay waxaan ku leeyahay ilaahay baan kugu dhaariye wadanka maandhayd adiga haysto lagu dhaariyo madaxweyne ka ah yaanay mar dambe adigu qof baad sheegaysaa bisad yar iyo xabad inagaga dhicin wax walba nabadgelyo ku raadi sida aad u dajiseen wanaagsana noogu wada waxa tahay madaxweynihii ugu horeeyay dimuqraadiyada Soomaaliya maanta ka hirgelinaya baad qaadanaysaa waxa weeyaan yaanu cadawgu inaga faa'iideysan waxaan leenahay ku ilaaha 24 saac gudahood bay ku burburaysaa ee iyagu masuuliyadoodii qabiilka u bedelay waxaanu leenahay ilaahay haydin soo hadeeyo baanu leenahay idinka iyagana maxaanu muxuu inagana waxaan leenahay ilaahay hayno hagaajiyo guusheena aynu gaadhnay ee muxuu ahaay shicibkani way daaleen maanta barwaaqada ka jirta sida halka aad dhidibka ugu taagtay madaxweyne Daniyo oo dimuqraadiyada uga aad uga hirgeliseen adiga iyo raisul baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo islaanada iyo boqoraduba waa inaad khaatimay state of somaliana dhidibka ugu taagtaan oo inta ka hadhayna aad dhammaystirtaan oo la noqdaa labada buurood ee waaweyn ee isku tiirsan oo maanta isku quudka ah oo isku qaadhaanka ah oo isku dhiigga ah oo isku mustaqbalka ah oo isku cadowga ah oo isku nacabka ah oo isku xaasidka ah maanta dadkii ku hanjabaya iyo aan aadaya wax ka yaala miyaad garanaysaa waxay rabeen miyaad garanaysaa aan ahayn nacayb iyo qabiil anigu miyaan ku hanjabi karaa maanta inaan dhidhaahdo burcaha la dumiyo kuma hanjabi karo qofka halkaa maanta igu haysta ee boore ee garowiya laascaanood u sameynaya xuduudaha u sameynayay ee waxay ahayd dadow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado waana taas oo waxay noqotay been waaniga maanta koray korkeedii calanka buluugaana ka lulay waxaan idin leeyahay wiilasheenna mudana madaxweyne halkaa ka wad baan ku yidhi guuleyso kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay qofka barta isla markaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunye iyo naxariis aakhiro waalidsa qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka qur-aanka kariimka cilmiga shareecada islaamka haddii baad raadinaysan macalin ubadkaaga kugu barbaariya waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee macad tartiir qur-aan online academy oo aad dugsiyada ugu faca ballaaran ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada qur-aanka kariimka barashada higaada luqadda afka carabiga barashada luqadda carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada islaamka sida fiqiga tafsiirka caqiidada axaadiista iyo weliba ducooyinka sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa isla markaana laga saxaa salaadda at-taxiyaadka weliba aayad kursida waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga tartiir qur-aan online kaasoo kuu furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca adigoo ka wacaya taleefannada shaashadda kaaga muuqda ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino macadka tartiir qur-aan online.